السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيارته الشرف طلعت كحل سنة كبدان ميديا سودو هذا هدي إيه بإدمو وحان ربا إنا المانتا أركان أن إذن كل وذاوه أما أن إذن سو كود بيجو دباتوينك أي لقل مان مروالبة دادك مسكح دا بدا إلهي دادك إسكو سي أم أورن قف كستابة سيبا الله أوري قف مسكح بدا قف مسكح ير قف لحاب dadka mudkhana isu dhaxteen marka dadka iyaga ah ee maskaxda badan ilaahay heebad u siiyay maskax badnida iyada ah ee laftooda dhibaatooyin ay la kulmaan farabadan mudkhana ayaa jirto in la ogeyn ama laga yaab inaad ogtahay adiga qof oo maskax badan inta badan waa uu ogyahay marka kuwaas aan waxaan tan sameynaynaa inshaallaadii ilaahay ilaahay inaan qodob qodob aan u dul istaagno waxa ugu badan maxaa ugu horreeya qodob ugu horreeya aan ka dhigaynaa malahan awood iyo dareen malahan awood iyo dareen oo si dab ah u ka cadro qofka asaga maxaa loola jeeda waxa ay dadka maskaxda badan inta badani waxa ay dhibaato ay kala kulmaan in ay sheegaan ama ay faahfaahiyaan dareenkooda ku jira inay sheegaan ama faahfaahiyaan dareenka ku jira iyaga maxaa yeelay qofka asaga ah waxa ku jira gudihiis marka uu sheegayo waa in uu ka fikiraa uu dhaho waxaan asaga maxaa ka imaan karo uu ka fikirayaa marka wax asaga uu ka fikirayo uu celcelinayo guuxaas asaga ah dhibaato badan mataqaana qofka ayay ku yeelataa ay u keenaysa marka wax kasta iskama sheega asaga qofka maskaxda badan wixii maskaxda ku haysanaya uu cabwahayn uu kasoo fikiri kadib buu mataqaana marka u dhaho alleelahay waxaan wax kaaga imaan doono mustaqbalkii hadda inta malahan oo ceeb eh yuu qof wixii uu sheegay haddii uu arkay in wixii mataqaanaa uu wax saameyn badan yeelan doono u yahayna halka ayadu mataqaanaa ku dabooli intuu ku dabooli waa isla gudihiisa ma soo saarayo waayo soomaalidu waxay dhahaan hadal wuxuu ammaan yahay intuu afkaada ku jiro mar hadduu afkaada ka soo baxo macaa salaam kaataa waa tegi qofka kugu dhowa u sheegaysa qofka asagana qofa usii dhow usii sheegaya kaasa qofa usii dhow usii sheegaya waa tegeen bas waxaana haddii halkaa laga furo maxay noqonayaan waa tegeen marka sidaasoo kale qofka asaga ah dhibaato badan ma mataqaanaa hadda iyada ku haysaa qaybta labaad waxa ay noqonaysaa dadka maskaxda badani waxa aada u dhiba oo in badan iyaga maskaxooda ay ku celceliyeen ceebahooda in meeraha dulduleelo oo mataqaanaa ceebaha oga imaan karaan say ku dabooli lahaayeen aan loo ogaan lahayn xataa qofka qof u dhow mataqaanaa uusan ogaan lahayn waxaasoo dhan mataqaanaa way dabaraan oo mataqaanaa way celiyaan marka dabaraadaas iyo celitaankaas ay celinayaan iriiriga asaga ee farada badan yaa wuxuu ku keenaa nafsi marka iyada ah qofka mataqaanaa inuu iriiri inuu dareemo qodobka kale ayaa wuxuu noqonayaa dadka mataqaanaa maskaxda badan in aysan lahayn karti aada u badan waxaan ka wadnaa waan ognahay xilliyada mataqaanaa iskuullada la dhigto dadka intaba maskaxda badan wax ma akhriyaan buugtooda iska wataan maaha qofkii uu iska fikiriyey mataqaanaa uu iska maqan yahay ama uu iska ciyaaraya waxyaala kale ku maqan ku mashquulsan yahay ama wuxuu ku mashquulsan yahay mataqaanaa aan xalinta qof kaloo mataqaanaa saaxiibadii waxyaaba mataqaanaa ka dhexeeyey iyuu mataqaanaa si maskaxisan qofkii u dabaraya arrinta iyada ee marka waa dhibaato dadka mataqaanaa maskaxda badan haysato iyadoo saas ay tahay haddana aysan waxba akhrinaynin aysan ka faa'iidaysan inta badan jaansiyadooda oo maskaxda ilaahay siiyey iyo haddana mataqaanaa imtixaanaad marka la galo iyo dadka ugu horreeyo ay noqonayaan waxaa yeelay ilaahay baa heybad u siiyey maskaxda iyada hal marba buuga fiirinayaa wixii waa lahayaa qofkan maskaxda aan lahayn maanta layo toban kale caawa uu akhrin waxaa dhihi kartaa imtixaankan asaga ugu dambeeyo laakiin qofkan kale uu ka duwan yahay saas daraaddeed marka dadaalka iyo kartida aada baa mataqaanaa looga badan yahay dadka maskaxda badan waana dhibaatada haysata ayay ka mid tahay dadka maskaxda badani waxyaabaha mataqaanaa iyagana dhibaatada haysata waxaa ka mid a sixitaanka in ay mataqaanaa aada u mashquulaan inay saxaan waxyaabaha khaladaadka ee dadka kale ay sameynayaan qof saxiibka mataqaanaa khalad gelayo mataqaanaa isagu soo cabanayaa waa maskax uu ka siinayaa war saa isaa daayeyso saasay noqonaysaa halka hadday noqoto wala fikiraya marka qofkii maskax shiilo mataqaanaa yuu ku saacidinayaa kadibna waxaa kasoo baxaa meesha iyada ah qofka asiga anfacayo yaa uga soo baxayo
ساس وقف متقارن يوحن مرك خلافات كأي سجح وحلينا يو ذكر صحيح بدي يوقت بدن متقارن يجريا ما كوا دباته يستك متى ذكر إجرا مسك حدا بدن إن وحيابها متقارن إجرا دباته كأي واحد كم يده فكر كبدن أد وفكرا ذكر متقارن مسك حدا بدن ويا قف كان إلهي بس مسك بدن مرك مسك حدا يد أي بدنية إن وحكي بدل الدنيا كأي سجح وحصو صاروا oo had waxa jira waxan ahay inuu keeno had tusaalehen wuxuu arkaya telefoon qof wuxuu ka fikiri telefoonkan qaab loo sameeyay in hab sameysan yahay wuxuu sidee markaa maxaad ku soo kordhin kartaa dunidan adiga maanta tusaale wuxuu arkaysa wadankaadi oo madaxa dhibaato ka jirto qof wuxuu ka fikirayaa inuu alleelahi oo wadanka qaban lahayd waxa dadka bedeli lahayd maya kaasad ka bedeli lahayd marka fikir dheeraad buu madaxa gelinayaa waxa uu ku soo kordhin karo mustaqbalka wadankiisa horumarkiisa iyo asaga ku saabsan in haddii uusan guursan uu guursado qof guursan la oo ka fikiro cayn ku noqon la ilmuhu dhalay maxay noqon doonaan waxyaaba badan uu isbarbar dhigo marka waqti badan bay mataqaana waxay geliyaan inta badan ka fikirka adduunka iyo mataqaana habkii waxay uga bedeli lahaayeen waxyaalaha mataqaana dhibaatada haystee mataqaana ay ka mid tahay dadka maskaxda leh waxyaaba madqana ay dhibaatada ku ah mise ay aadka madqana igana dhibaatada kuma aha markii dhan laga fiiriyo aad madqana ugu wanaagsan tahay wax ka mid ah waxaynan garanayn ee ku dhahan ma garanayo ama ay ku dhahan anay aqoontida madqana way yartahay waxaas anay madqana ma awoodi waxaas maan gaarin laakiin inta badan dadka maskaxda yar aadna waxaan odhi waxaan guri anaa dhisay waan dhisi karaa waxaan waan samayn karaa aniga madqana waxaan ahay qofka ugu aqoonta badan madqana ee dunida fanka ma taqaan lagu waxayn laakiin wax laga yaqaana maraha dadka maskaxda leh saas maaha ka duwan yihiin ma qaban waxay kuli aniga waxaas ma taqaana ma garanayo haddii uu garanayo waa sidee lalasho qofkan kula joogo asalaysa ma taqaana wixii uu yaqaanaa wuxuu ma taqaana uu mudnaanta siinaya qofka asaga ah in wixii asaga uu sameeyo si wixii aniga ma aqaano markii loo soo baahdo ee ma taqaana oo loo ninka uu yaqaana waxa ha sameeyo yaa laga yaabanka ayada in uu banaanka issoo dhigo laakiin inta u horeyso wuu isqariyaa qofka asaga ah oo banaanka isma soo dhigo wax kas waana qaana ma dhaho waxyaalaha mataqaana ee dhibaatada haysata mataqaana ayay ka mid tahay iyo intaas iyo in ka badan wixii mataqaana adi laftaada aad ka garanayso arrimaha iyaga ah ee dadka maskaxda badan haysto waad ina soo gudbin kartaa marka barnaamijka ceenkan asaga ah waxaan doonaynaa in aan joogteyno markastana aan soo gudbinno qof kastaba dhibaataa mataqaana wax ku ah wixii asaga ahaa in aan u iftiimino si waxaas asaga ah uu qofka u gudbo malaha qofka u sheegto maanta dhibaatooyinka asaga ah in mataqaana ay haystaan dadka ayaga caynka ah oo asagana uu isku tirinayo dadka inuu ka mid yahay waxaa dhici kartaa inuu isdayiraado alleelahay mataqaana waxaan intaas aad leedahay bal xoogaa yaree yaa dhici karta kadib wax ka bedelo yaa laga yaabaa laakiin haddii aan loo sheegin uusan wixii uusan dan uusan ka gelin uusan isogeysiininbo inuu wixii asaga ogyahay marka dadka kale iyaga mataqaana ay maskaxdooda yar tahay iyagana dadaalkiina mataqaana halkaas kasii wada yaan idinkan idin leenahay because dadka ayaga waxaa lagu yaqaanaa inay mataqaana aad u dadaalaan wax akhriyaan fiican yahay akhriska iyo baaki wax walbo iyo dadaalka wax walba waxayna qabanayaan arrinta iyada ah waa arrin aad u wanaagsan kana faa'iideysa jaalishada mataqaana hadda ka jira dunida iyo qof kasta wuxuu horumar ku gaarayaa wixii markaas uu gacanta ku hayo inuu kasoo dhalaalo marka insha allah intaan barnaamijka mid lamid ah aan ku kulmayno waxaan idinku soo gabageynaya halkan isaga ah mawduucii maanta aan kaga hadlaynay caqabadaha ama dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka maskaxda badan marka dhibaato oo banaanka oga imaanaysa ku dhacaysa may ahayn waxay ahayd nafsi oo gudahooda ku jira ayay ahayd wax ka hadlaynay marka barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey idiina daadihinay idiin sheegayay anigu cukaasha maxamed intaan midkan mid lamid ah ku kulmayno waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.